iyo waxa la wixii dokumenti dawladdu hore ku shaqeynaysay oo meeshii qaabkii maareeytay ay wadeen asaga iyo Xasan Cali Qayre oo ahaay dhinaca cafinta iyo inuu qabtaynta Soomaaliya laga qaado oo dadaal badan geliyeen waxa soo dhan iyo macaamiladii ay caalamka la macaamileen oo dhan iyo ciidankaas Xasan oo soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Ilaahi Raxmaan Raxiin Alxamdulilaahi Rabbi Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala allahu calayhi wasalim Ilaahay baa mahad weyn u sugnaatay 2024 bishii sagaalaad oo maanta toddoba ah maantana ay maalintahay sabdi ah anigoo Cabdulaahi Maxamed Macaale oo Soomaaliyeed halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo labada qodob waxa weeye qodobka koowaad xilligii 2022kii bishii Abriil markii Xasan maxaa waay bishii May oo Xasan xilka helay farmaajo wuxuu ku wareejiyay 30,000 oo ciidana Maxamed Cabdullaahi farmaajo iyo waxa la wixii dokumenti dawladdu hore ku shaqeynaysay oo meeshii qaabkii maareeytay ay wadeen asaga iyo Xasan Cali Qayre oo ahaay dhinaca cafinta iyo inuu qabtaynta Soomaaliya laga qaado oo dadaal badan geliyeen waxa soo dhan iyo macaamiladii ay caalamka la macaamileen oo dhan iyo ciidankaas Xasan oo soo magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu soo magacaabay wasiirro golaha wasaaradood waxa soo dhan ma shaqeeyaan Xasan kaliya diyaarad saaran asagaa ka soo dega asagaa baxa cidagu ma jirto ciidankii 30,000 hayna waa baabaeen wax ka haray ma jiraan dagaal sharci darro ah oo waxaa la gelshay aan qorshe loo sameyn dagaalka waa in qorshe loo sameeyaa oo saraakiil macna leh waa in la diyaariyaa oo ciidamada hoggaamida oo meesha ku jabaayaan ka ilaalisa meesha ku guuleysanayaan ku hoggaamida Xasan wuxuu leeyahay maalin walba dagaal aan galaho Itoobiya la dirira Itoobiyana Soomaaliya ku soo duushay tuulo iyo degmo iyo gobol walba meel walba ku soo qulqulee awalna beelo badan ayba haysata haddii ciidankii 30,000 ay hadii la baabacshay wixii ka harayna saadkoodii la gatay oo maanta ciidankii wixii xataa jooga saadkoodii ay dowladaha adnimiga bixinayeen la gatay ciidan niyadoo ku dariraahe oo ku dagaalamaahe oo saraakiil badan u ii sheegtay inaan ciidanba jirin oo wax baaba'ay iyo wax dhaawaca ay yihiin argagixisadiin awal horeba ay baabi'inayd ciidamada wixii ka haray Masar iyo Itoobiyana labaduba markay rabaan inay Soomaali ku dagaalamaan nin walba dantiisa ayuu meesha ka arkay maahan Soomaalimidu danayna ka mid maahan marka Soomaalida waxaan u sheegaa Masaraan rabaa iyo Itoobiyaan rabaa wax ka jiraan ma jiraan Itoobiyaana danteeda ay Soomaali ugu soo qulqule Masarna danteeda ugu soo qulqule wabiga Niil isku haystaan labadooduba marka midna wuxuu leeyahay wabiga Niil ayaan furaha oo dagaalanku furaha waa Masar ka kalena wuxuu leeyahay Soomaaliya haddaad timaado halkaa timaadaan Masar ay kugu duqaynaa oon kugu layaha adiga wixii ku wadaba marka wax ma jiraan maxuu ahaayey haba yaraatee wax dan Soomaaliyeed ka shaqaynaa ma jiraan dan Soomaaliyeed ciidan in loo dhisay ee Soomaaliya ciidankiina qadku ka baxay marka taasaa ku cadayne Soomaaliya kooxda hadda joogta inay god ku riday wax la hayaana aysan jirin wax badanna waa ku celceliyey waagii hore ku celceli jireen ummadda Soomaaliyeed way ila yaabaneed laakiin hadda Soomaaliya waxay ogaatay inuu sheegay 2 sano ka hor asagoon dowlad dhisin aan ku iri waxaad soo wado ood wasiirada ku sheegay iska dhaaf waxaasu ma jiraane warar kale oo lagu kalsoon yahay ayaa waxay sheegayaan shirkii ka dhacay Bakiin oo muxuu ahaa China ay gogosha fididay oo ay Afrika u fididay
كنتن يا دور دولدود او افريكانا شركي مركو دمادي اسماعيل عمر قال لي انو حسن شيخ محمود غانتا قبطي اسقو ربا انو او جييو ان ابي او ابي ان كو كينا كاريا ودا هادلا انا اسكو كين جيداي حسن اوغلااداي سيدا ورار كو شيغايان قولدي لا سوتاي او وفتيغيسا كميديد اني تري حداد كقيب غشو شركاس diyaaradan dalbanayna waan baxayna xamar markaan tagnayna shir jira idan qabanayna inaad adigu dhibaatooyinka Soomaaliya aad bataay ninka masuulka ka ah mana la kulmi kartiday dhayn warkaas oo meelo lagu kalsoon yahay laga soo xigtay ayaa sida sheega markaa anuguna hadda kooran ba waxaan yiri xasan Itoobiya lama dirsane ee inta danihiisa ay uga ogolaane weeye dagaalku markay danihiisa uu ogolaato bas markaas ayuu waajis toos ula saxiixana ayaan weedna shirki ka dhacayay meesha la yiraa Turki Ankara waxay tiri nimankan bad hal la siiyo Turkigu badda Soomaaliya meel ka mid ah inu siinayna badda aadininay dhahan oo ka soo taga Ismaaciil Cumbaalki Muuse Biixi hadana waxa uu yiri marka waftigi wasiirka arrimaha dibadda war bad baadii la ogol yahay inaan bad la ogol inaan moodayay متي أنيكا مسبحي سيا إيدو تاسع نقادة تري توبي بالفيري محل الربعين دهان هل تاك كومة وقوليني كبح تي عرض قادة تنا كبح وهجيس كبين تاي كبح بيني أنا كل متك الكومة وقولين إنا دهانا قشوة هاي شرعنا واساس دولة نمدنا واساس هل تاك أنا إني ما وقولين إنا دهان باي إهد مركا نمك ما يتجوجا تري استيال إنترس رادينا وي وحسن معلم قرقرت أقوي واتنا يستيال بدأ أيضاً وهايان ولا مجرد بدأ وقبت أنا يك وشقينا أيامنا وحوي ويخلطنته قطب كاس مركان كجدبو قطب ككلاجلو وحوي هرت الصومالي ويخلطكت ما أنت قف لص وضع مجرد صومالي لان صدني عفر سنة كوريتكت بدلاً واتكت نمك اللي يرى قاتم يتيس قاتمة استيت مالك كبير تيلاده ويا بنته ورحقان رعنا ورحقان أهدنا نمان كيوا كسو تقني وان ديررني سوامال اللان مامو القبالية تكالان كوما بيري كرنو قولدين مامو القبالية نواما اقولا قولدين وحما هايان ايه تاقين نمان كالليرا قاتمة استيت ماركا تاسونوا هالكاس افرت مامو القبالية دوكالي وحمان دايدا ما هايستان تتك سوماليات يا عالم كوحان كعود سنة نمكا إن مان ديت ما هستاني أنا لا هلين إلا أي دورة سكاكا بانا أيام وإن لغبرا شركر أيوه حوك اللي استعماله ومتحرات يلا دقو سي أي دورة شو قبطان وحا حسن معلم قرقور توضو أوليا واس لدع عينانا وشرع الدرو ما المدويت كوايري تقموينا المقعابينا تقموينا قبالا كدقينا نكا ساسلون مان ديت ما هستو marka war waxaan nuuxaas sharci darada ka war waxa la rabaa in arinta meesha ay maray waxa weey in mar dadka Soomaaliyeed ay kaan oo lala tiriro nimanka la yiraa maamul goboleedyada waa in dagaal weyn lagu qaada waana in doorashada si degdeg ah loogu qasbaa afarta maamul goboleed inay doorasho qabsadaan bishan aan ku jirno bisha 9 dhexdeeda waa inay doorasho qabsadaan oo gudiga doorashada ku dhawaaqaan oo doorashadii la dadajiyo si loola diriro maxaa waaye cadawga nagu soo duulay oo nagu soo socda iyo cadawgii hore joogay waxaan rabaa inaan ku soo gabagabeeyo dadka Soomaaliyeed haddaadnaad midoobin maanta waa maalin adduunyo haddaadnaad midoobin wixii dhulkiina ka hara waa la qaadana horena dhulkiina hore loo qaatay markaasaba mid la afduubto oo ardi sababa lagu xiro iyo mid la afduubto oo lagu xiro meesha la yiraa Masar ayaad noqon doontiin warkayga maanta yeeli maydin war Soomaaliya midooba war Soomaaliya meesha ka kaca nin walba wuxuu leeyahay madaxweynaha xagaa lagu arkaa dal 10 madaxweyne leh adduunka waxa soo kala xagee ka dhacday wax la arkay oo la maqla ma marka dadka Soomaaliyeed waa inay kacaan waana in dalka Soomaaliya la badbaadiyo dalku godow ku dhacay odayaasha dhaqanka oo la beelaha wiyaana iyo kuwa la beelaha daaroodana
iyo kuwa la beelaha digniga mariflaan iyo kuwa la beelaha direedaan iska daaya waxaas Soomaaliya god ku dhacday sidii Soomaaliya loo badbaadin lahayd oo loo miday lahayd hal laga shaqeeyo hoggaamiye aan hunguri rabin oo xil rabin Soomaaliya hal laga raadiyo meeshana hal laga kaco sidaas aan ku dardaarmay Soomaaliyana waa in si weyn loogu kaco ilaahayna farad qeyr qaba u furo ilaahayna dhibaatada haysta ka qaado hoggaamiye qeyr qabana ilaahay ha u keeno nimanka siyaasiinta meel kasta oo joogtiin isu taga waa in guddi qaran oo dalka badbaadiya ku dhawaaqa sidaas aan ku dardaarmay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh